بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هرتو واد مهدسنتين وحي أن أوهي ما واحد إنك شيء هرتا وحرب إن أنا كبل أبو وطن كان أنجوجني كينيا لرو إنجليز بحكومي أنت وقو إماضي umbo asaga magac u bixiye ma ogiye nin qolo marti u ah ma jirto anaga waxaan deganahay gobolkan Waqooyi Bari dadka afka aniga aan ku hadlay ingiriis anagu noogu imaaday masal meel gaaban baan kaaga soo qabani 1902 aniga awoogay waxaa lagu dilay meesha la dhaho Huluuqo hadda meel korkeeda oo Kolbiyo korkeeda way qoran tahay waxaa la dhahaa the war of the bull dagaalkii orka uu ka bilowday dad kale oo dadkaaga dhexdiisa unbaa dilay xuduudka Kenya ee Soomaaliya u dhaxeeyo 1982 ayaa la hagaajiyay qabriga awowgay Soomaaliya wey anagana Kenyan soo galay marka dadkii degana waqtiga uu uga dhimanayo waxay ahayd intii aan la kala xadeynin ingiriiska uusan xadeynin 1902 ahayd diiwaanku ku jiraa taariikhdu ku jiraa waxa la dhahaa war of the bull dagaalkii orki laba qolo oo beesha aan ahay ah baa isku hays isku ku dagaashay dad kale oo dhulka joogayna ma jirin marka ninkii anaga moodi inuu asaga nagu marti qaaday waddankan horta waxaan leenahay anaga nimaan marti u nahay malah haddaan ka soo qaado meesha dhaqaalaha badan iyo meesha dhaqaalaha yar nin walba waa dhaqaal u qaba haddaan gadaal ugu noqdo hadalkii aan lahaa nin marti u ma leh waxa weeye macnaha nin walba wax buu leeyahay nin dhihi wixii aniga aan soo reebaan ku siini oo wixii aniga aan kuu soo habeeyo unbaad leedahay ma jiro waxaan leenahay waxaan qabnaa khayraad badan laakiini khayraadka qaar wuxuu u baahan yahay in la maalgeliyo oo la soo saaro sifo wax badan u keeno waddankan North Eastern Province laba webi baan qabnaa Rivadawa iyo Rivatana haddii la maalgeliyo xoolo badan baa kasoo bixi lah loo baan qabnaa geel baan qabnaa ari baan qabnaa waxaan qabnaa ciddood dhulka kale uusan joogin masal meesha hadda ijaara la dhaho baal carawlo la dhaho adduunkaba aan lagu arkin oo qurux badan ayaa jooga daanyar inuu muraayad qabo aad moodi ayaa jooga geri cad baa jiray dhaar dhowid baa la dilay oo ma aragtay ilaa laxma mid kamida la dilay haddana waxbaa jooga waxaasoo dhan khayraadkii waddanku ka midi marka dad kale waxba ma haystaan sawaaxilka wuxuu dhahaa asiya kujua hakuzamini ruuxa horta hadduubanku ka saynin maxaa culaysan agtiisa ka joogta marka haddaan qaarkii inaan soomaali nahod hadallayno unbay arkayn waxay naga ogyihiin iyo waxa khayraadan haysano iyo waxa aan nahay iyo dhulka aan ku fadhino baaxadiisa midna ma ogo masal Garis waa 444,000 oo square kilometers waxay ka badan tahay central iyo western iyo nyanza oo isku daray dadka hadda lagu leeyahay asal area ee xoolo dhaqadke Turkana ka soo bilow ilaa meel la dhaho diid warade oo Kipini Lama dadka xoolo dhaqadke intaasuu dega anaan ku darin Pokot iyo Baringo iyo maxay ahayd Kijado iyo Narok markii la isku daro waddanka Kenya
boqolkii sideetan iyo toddoba point five ayuu dhulka Kenya yaan ku leenahay landmass bulshada xoolo dhaqatadii ku leenahay bulshada xoolo dhaqatada Kenya. Inta kalena waxay isku leeyihiin laba iyo toban. Annaga waxaan leenahay sideetan iyo toddoba point five. Intooda kalena waxay leeyihiin kow iyo toban point five. Marka nin kale waxba ma haystaan. Haddee wuxuu la mid yahay tii hadda aan sheegay. Waxaa kaloo sawaaxilka ay dhahan anaa kuchukia ha kuchagulii matusi ruuxa hadduuba ku necab yahay wuxuu rabo iska kaadhihi. Dad qaarkiis oo reer Kenya anaga waxaan u aragnaa nac oo jirkooda ku jiro inay ay ka hadlayeen ma ogiya xaq iyo xuquuq iyo sinaan iyo wadaninimo ma lah. Waana sheegay mar kale waxaan ka mid ahaa odayaashii shar dastuurtan hadda lagu dhaqdo laba kun iyo tobankii lagu sameeyey dadkii Bomas ku hagaajiyey ayaan ka mid ahaa. Nambarkayga wuxuu ahaa laba boqol iyo konton iyo laba delegate number 252. Caaqilintii Kenya ee meeshaan isugu tagtay horta taas waxaa sababay markii dowladdii iyo halkii xisbi ay noqdeen totalitarian waxa af ingiriis lagu dhaho muruq iyo xasuuq iyo awood xaddaaf ah oo shicbiga Kenya lagu muquuninayo. Markaa waxaa soo baxay waxa la dhaho second liberation.